السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد سلامة دمان أصحابتي إذا قالقة أصحابتين قالقة سيتهين في عنتهين من نبت قفتين إلهي إذا كي سوى إذي رجينا خير بضن إيا فرحت ميل والبودة دونك كجوكتان إي سو دواد نو سو دواد خير إيا فرحت لسو دواد مركوبات إيا مرلبات هاي هي صاحبة ديان جعلاي واسكسو نقود كله وناكسن وهابين جمعة سيبحي وسوء سوء قلاي هاي هي جمعة مبارك جمعة وناكسن غير بضان يفرح هذا الإلهي إنه وذوي دي دمانتين من البقدون كجوكتين لابا كالباري ذايا ليرا كالورلا غير يفرح هذا الإلهي إنه وذوي دينا وقتي الله نوبركيو صاحبة دي قحران السبوضو برنامج دي ادعيو صور كوكورو تاغو تانكيو وما سنتين dadkan nagu cusub ee noo yimaada qeyr Allah ay leeyahay wa maasantiin adigana soo dhawaada welcome hore waxa loo yiri albaab furan lama galay waji furana la gala in mar walba nili soo dhawee waa wax fiican ee soo dhawaada saaxiibadeen hore adinkana soo dhawaada welcome welcome qeyr Allah ay leeyahay hadaan idin weydiisto subscribe hala saaro maaha inaad adiga hadaa tahay aad saartid mar kale dad badan waxay dhahayaan channel ka aniga subscribe da saaro akhbaarta way iga dhumee marka lama ku arkay maamo iga raal aho subscribe masari kari waa runtaayo hadda mar saarto mar labaad ma loo baahno subscribe kala sheega hal mar la saaraa like-ne video walba ayaa la siiyaa sidoo qofku ugu cusub loo salaamo kale allo salaama dadkii horena loo salaamo marka subscribe ka waa hal mar den gambaleelka furo ama beelka hal mar furo bas marka sheekadaas waa isku dhamaatay haddii wax ku soo dhici waayaan oo marmar programmadu ay ka dhumaanayaan subscribe ka eli then dib ugu soo noqay hadana si gambaleelka furo gambaleelkan hal mar hadii la taabto sometimes ma shaqeeyo waxaan waaba bedelaan mugta technology waaye marka mar labaad si marka mar furto falaara male mar labaad taabo oo ku soo imaana falaaraha dadka qaar waxay dhahaan saddex mar markaan gambaleelka taabto falaarta imaana bal saas yeel saddex option oo maleena all ta taaba meesha all ay ku qoran tahay a iyo la meesha ay ku qoran tahay all taabso hay waa kaasa janalka soo kuugu adeega gambaleelka u furanaada habeenkii markaa si xanaysid oo ilaahay idma soo saacad ma buuxsatid si u qayliso saas oo kala waa gambaleelka hadaa furtid wixii la soo geliyo ora ka helay dadku ugu horeeyaan noqone subscribe kan waxa waa insha Allah meeshaan saaxiibanka ah waa memberanka ah like tan waxa waa barnaamijka hadda taagan oo laga hadlay waa xajibiye waa ama aniga igu dhiri gali ama barnaamijkan oo kala igu socda dhe marka more like la bixiyo ama like sida loo bixiyo more waxaan ka wadaa sida oo waa ka helay loo badiyo kale hada waka helay hadii aad dhahdaan oo suuqa kor ugu taagtaan noocyadaas oo kala nali soo badinaa ma fahanteen marka waa waxa isku afgaraneyno saaxiibadeeda qaaligaayo qeyr Allah idin siiyo maanta meelo badan aad idin la joogay barnaamijyada hoose WhatsApp ka idin la joogay dad badan message uga jawaabay ee daneenaya barnaamijka private ka qeyr Allah idin siiyo qofkii aanu jawaabo welcome fadlan ogaada dadka igu xiran oo jimcaha iyo sabtiga iyo xadda ma shaqeyn doono waxa aan qabto maaha shaqada private ka waa shaqada public ah ilaahay idinkiisa hadda ka bacdina saas ugaada saddexdaas bari ha tirsanina maamwaana inay si private idin kala shaqeysa arrimihiina hadeenan arrunku ahayn emergency wixii degdeg ah hadaan barnabad qabo ana qadka aan ku jiro codkaaga aad tiraa maamo arrinka aan ka leeyahay waa degdeg balan degdegaan rabaa macquul inaan waxaan haayo joojiyo oon arrinkaada kaala shaqeeya dad balantaada dhigan karto haddaa isugu kartidna isniin iyo talaado iyo arbaco iyo khamiis aan shaqeynaa haddaan si qaasi si private u shaqeynaa iyo haddaa si halka mar oo halka saaca kuula shaqeynaayabo maalmahaasaa shaqeynaa ogaada si markaas ana nasasho iigu soo baxdo dadka ilaahay dartiis loo caawinaana loo caawiyo barnaamijyadiina YouTube-na loo diyaariyo hawshiinan insha Allah ay hore ugu socoto haye qeyr Allah si hawsha mid hore u socotana Allah ka yeel aamiin ya rabbi saaxiibada qaaligaayo wixii tala dhageysta talawaati ilaahay wixii nafaqa fadlan qorta hadii aan meesha soo geliyo hadaan soo geli waayo ka mashquulana iga raali ahaada komaniyada xigo igu xasuusiya maamoy video-gaan kan ka hooseeyo
نفقات المانتي لكن مكو جرتو الشي ده هدي قبطة كومنك أمددنا أذيكتي أني يعني حسوسيسي وإذين أذيكا حوغا بيسيكا بدن قفوين وأسكا هاي إيرا لهذا غير الله إذا سيئ لمانتين ما شافدين هدو channel كان اسماموانا اي ساحبة دقالية رالي هذا عطكي نعلوس ياندري مايا رالي هذا مدام اللكتر عافي ماد ان اذين وذي ولي وان اذي وذي دقيست قيبها قلينا ذي واركتان ومعقول اي برنامج كلا او قوني اه مرك قير الله اذا سي ساحبة دقالية وحان روائنا اذن حسوسي هدو اله يرادو وحي عافي ماد درجلو أمين إلادي عافي ما دري إه تمادو إيه عافي ما تكدن كو تمادو دن بداف الله نوغا ديو قفكي ربينو وحكا قبتو عافي ما درو فضلا هدي رونت لغو شيغو حكر رورين إنا وحكا قبتي عافي ما درو داس أيي وحكوغو قبصو ميكران هداتيرا لكن عافي ما درو جرتي محان يلا ون اسكشي كيسانو ويجوك جوك هلكاغ جوك marka caafimaad darro waa tii wax laga qabto allah naga dulqaade marka qeyra lahayd siyo youtube ka haduu kugu filneyn oo iidoba talada lagu siinaa ama su'aalihii laga jawaaba ama nafaqo lagu tilmaama hadeena kugu sii filneyn barnaamij private ah jira oo nambarada hortaada yaala laga balansado marka si lays kugu ka haduu waxa cun lahayd iyo waxa cabi lahayd ee cilada aad ka tabanaysid insha allah wixii u roon oo nafaqo ah saadu gadato ama haday soojkaaga qusayso ama haday adiga ku qusayso isla tacaalkaaga inuu hor u socdo hadaa rabtid ballan baa loo dhigtaa waa private arrinkaas haddii ay youtube ka kugu filan yahayna talada qaado ilaahay talada u dhiibo ilaahay bari isla tacaalka daacad u noqo qeyr allah ku siiyo oo qeyr allah na siiyo dhammaan waxaa jira cilada culculus oo dadku dhaqaatiir u raadsadaan oo dhaqaatiir fog u raadsadaan oo haddana loo sii dayriyo oo lala niyad jabo oo lala qalbi xanuuno laakiin u baahan duca iyo dadaal duca iyo dadaal arrimaha hormoonka oo kale iyo caafimaadka fertilityga ilaahay baa bixiya ilma raadinta waa wax duca u baahan dabadeedna dadaal u baahan iyo qof walba waxaa cuntaad ciidamisaa marka haddii adiga laga rabo inaad hormoonkaaga ogaato cunno wanaagsan oo nafaqo lana aad cunto haddii ilaahay uu ku siiyo ood gadan kartaa dawo wanaagsan aad gadato baarista isbaartay dhiigagaad baartay hormoonkaad baartay inaad barato laga rabo dameel loo baxsado malaha haddii aad iska dhagatirto ood ka lug wareejiso inaad isdabiibtana da waqtiga kugu socday biriha shalaayin marka waqtigu dhamaado oo duqof weyn aad noqoto hasha laayin shalay intaad xooganeed xoolana aad haysatay adaa dabiibka ka cag wareejiyo maalinba maalin u amaahday halkan maanta fadhino sanadan fadhina dadaa nala bilaabay teer iyo tiina iska dhageysanaya dabiibka oo aan wax saasa ka qabanino iska cunaya iska cabaya cunto soomaali daba socday arrinku markuu sii xag jiray uu sii dhammaadayna yiri hadda maxaan ka gaaraa somar walba lama quusto xag rabbi lagama quusto lama qaracmo maxaan ka gaaraa iyo hadda iyo dan marka waxaad ka gaarto waa hadal wanaagsan hadal wacan duco waxaad ka gaartaa inaad daacad naftaada u noqoto ilaahay idinkiisa waxaa la yiri indhahaada ku macalina inaad naftaada ogaato da'daada ogaato caafimaadkaada ogaato cayilkaaga ogaato ilaahay baa wax ogay hormoonkaaga insha allah aad ogaato leeballadaada ogaato wixii lagu qiyaasay oo maanta ee warbixin caafimaadkaada ka timida hadday tahay subagaaga hadday tahay blood pressurekaaga hadday tahay dhiig macaankaaga wax allaala wixii soo baxay oo jawaaba hadday dhinaca dayrada u janjeeraan bal inaad ku soo celido farxad iyo nabad iyo nolol iyo jimicsi iyo nafaqo iyo dawo iyo cunno wanaagsan ilaahayna talada u dhiibatid intaasaan ku dhihi lahaa waayo da'dina way socotaa caafimaadkiina wuu sii janjeersaday anna wax ka qaba maa waxay noqonaysaa inaad ka sabartid marka meelaan ku sabra ma jooga hadaa tirine wixii la qabanayana ma qabanaya aad tiri hadda maxaan yeelnaa waayo anigu waxaa ila soo xiriir dadaadu fara badan
oo weliba ka yimid fiidiyooyo hore oo dhowr sano ah. Marka haddaa la soo caga dhigtay, dadka qaar hadday channelka ku cusub yihiin, fiidiyooga markay dhegaysteen ay subscribe saareen, dadna waa dadkii hore, dadna waa dad hadda si toosan noogu xiran oo wixii soo dhacay ay usoo wixii soo galaba ay usoo dhacayaan. Marka hadalladii wax ka dhex fahan. Hadalka wax ka fahan. Dhaqtar haddaad u tagtay oo masha Allah isbaartay iyo haddaadan isbaarin indhahaaguba macalinku yihiin, waxaad tabanayso anigu ma aqaano, waxaad tabanayso hadday waxqabad u baahan yihiin, da waxba ma qabsoo maayaan haddaadan wixii qabanin. Hadda qof bilaa dhiig oo dhiig la-aan la wareeraayo oo anemic ah, hadduu yiraa ka war iska dhaaf, waa iska warwareeri doonaa, haddaan wareeray darbiyadan ka qabsanaa, xoogaa waa iska fadhi doonaa, markuu madaxa ay xanuuno marba dhinacaan u leexinaa, maraan ku xiri doonaa, iska dhaaf, maaragtay waqtiga wuu iska socon doonaa, waa iska soo dhiig celin doonaay si adiga waxaan cunayo, iska soo fadhiyo qofkii maalinba maalin oo baahdo. Dacilada kale imaan doono, wadnihii ku garaacayo, ku jiidmayo, tabartiyo yar, maaragtay wixii oo qaldan ood u jeedid. Meeqa caloosha dadku taagantay intay musqusha fariistaan iyadoon waxba ka imaana layska soo baxo. Calooshu waxay rabtaa in la nadiifiyo, in wasaqda laga soo daadiyo, calling cleanse loo sameeyo, waxaasay rabtaa. Hadday laguu ku xanuunaan wax la marmariyo, wax lagu duugduugo, wax lagu kululeeyo, wax walbay rabaan. Qur-aankuna uu kow ka yahay, khayraadkiina uu laba ka yahay, dadaalkii dulqaadkii dabiibkiina uu saddex ka yahay. Marka cilada adiga ku haysato aniga ma aqaan. Hadday ciladu jirin, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa layiri bal isbedel. Hadday lagugu dhagay ood adiguna tabanaysa ciladna, isla tacaala insha allah. Dhaqaatiirtana si fiican u wareysta, hana ka cararinina cilad waxaa layiri cudur caloolo ka bilowmaa. Wax walbo la tabanayo waa caloosha, caloosha bal ka bilow. Saa waxaa cuntida adigu ciidamisid. Marka masajyo badan aan ka jawaabaa maalinta sabtiga iigu masaj badan, nambarka soomaali weyna la yimaadaa waa kan hortiina yaalo insha allah. Nambarka 0 u dambeeyo 40 u dambeeyo soomaali weyna ku qoran, kuwa kalena waa ballanta. Ballanta laga dhigtaa dabiibi dadaal hadda aragto waa ballanta. Soomaali weyna hadda aragtana waa nambarka su-aasha friiga lasoo dhigto ana aan kaaga jawaabayo. Su-aalihiina waaba kuwaana aan kuu jawaabayo. Aan ku leeyahay wax ka qaba noloshaada, cid kale kuuma maqno, ilaahay ka sakow, adigaa isku maqan. Waxaa duuduujinaysid aniga maaqaani, adiga ilaahay baa isog. Laakiin waqtigiyuu kaa tegin, qaas ahaan haddaataa qof haweena. Amarkii ilaahay ku dhacday haweenka inuu horay hormoonkooda u baaba'o, marka fadlan cuntadaada ka fiirso, haddaad dhaafi weyda cunto soomaalina u dhoodhoomo. Haddii balwad way ka darantahay baasha. Qofkii adkaysi badan ee maasha allah go-aan adag ee naftiisana ula xilanaya nafaqo fiican adduunka waa laga helaa. Cunooyin tabahaa jiro wanaagsan isku duduwo. Qeyr allah isii intaan la shaqeeyo waad aragteen cuntooyinka gaalariga idinkugu soo daadanayo oo idinku caawinayo oo idin leeyahay saa wax u karso. Macaanteedana waa aragteen haddaad adigu isku aqoolatood kala nocnooc u samaysato. Qeyr allah idinsii daawo allah idinkugu daro. Daawooyinkan waad aragteen qaarkood vitaminaadka waa yaro expensive ama waa yaro qaali, laakiin qofkii gadan karo dawo wanaagsan oo tab ah jirkiina wax qabad u leh way jirtaa. Marka haddii waxaagu iska yihiin free oodan xoolo heli karin, adigaba arrinkaaga xeeri. Farxaddaada adaa haayo waana free, ilaahay ka sakow. Hurdadii adaa maamulo, haddaad hadda ugu talagashay inaad seexato waa seexa kartaa. Waa free, waa bilaash. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Okay, jimicsigii iyo jirkii iyo waxqabadkii tallaabaqaadkii waa free. Haddaw ilaahay bilixaad ku siiyey caafimaad qabtid, adna aada ogolaatay, si free aad u jimicsan kartaa oo u boodboodi kartaa. Allaha kuu barakeeyo. Wax badan oo qalbigaaga adiga aad ogolaanayso, sida hadalka macaan, sida ducada, sida maaragtay dadaalka aad dadaalaysid oo jadwal samaysanaysid, waxa dhan waa iska free. In fact, isla tacaalka iyo isdabiibku wuxuu howlgalaa markuu qofku ogolaado. Qarashna u ogolaado, waqtina u ogolaado, xeerintii kale iyo maaragtay abaabulkii kalena aad ogolaato. Haye, in haddaad dhaqtar private u baahato waddan kale kaa jiro
waad ogolaatasaa baasaboor usoo saarato, fiisa usoo saarato, warqadahaaga u dhammaysato, boorsadaadu xirxirato, huskaaga lacagta u qaadatid, elaboorka tagtid, maalintii dhoof lagu yiri aad dhoofto, meel lagu diyaariyay aad ku degato, dammaamul dhan oo sanad ama ka badan aad waday aad u dhooftay. Nimcadii oo ku hoos taallana haddaad doonto waa ka tallaabsate. Marka xisaabtan adiguba wax la cuniyo wax la caba meel walba waa yaalaan, meel walba Ilaahay waa joogaa, qur-aanka Ilaahay isku akhri, dantaada haddaynan ahayn wax kuusan inaad qabsato, haddayna dantaada ahayn ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay. Soomaaliyaan ugu tiri kheyr Allah siiya dadkii oo dan yara, Ilaahay wiil cadii gabarcad siiya, Ilaahay caafimaad dheelitiran siiya, Ilaahay farxad siiya, Ilaahay qalbi nagaad siiya. Soo tabartaada ha ka ruurin. Waxyaabaha ugu sahlan oo maanta la samaysto waa farxaannimada, deeqsinimada, dulqaadka, isku ducaynta, sabarka iyo iimaanka. Waxyaabo waxaa jira suuqa aana laga doonaynin oo maanta aad iska heli kartid adoo baariya. Hadda suuq laga dooni maa, gabadhaana af adag oo qaylo badan oo xanaaq badan oo cid walba yasaysa oo cid walba ka habaarsanayse, bal usoo keena kiniiniyaasha dadka maqsuudka ka dhigo. May jirtaa sheekada? Waa may. Waa inaad adiga ogolaataad baariyad ku noqon kartaa. Mideeda kale, kheyr Allah na siiye, breshar marka la dareemo qofku uu degdeg iyo diiqad iyo wax walba dareemo, sistemka hormoonka waba qaldama, qaas ahaan haweenka. Soo adiga haddaa baariyad tahay, waxaaga dhan waa israacaan insha allah. Haddaad gawgawgawgaw leedood, qaylo badantood, degdeg badantood, xanaaq badantood, eed badantood, wax walba degdeg kusoo dhicinaysidna, laga yaaba inayna kuu shaqeynin. Soo xasil noqo, bituutri galaankaaga soo u shaqeeyo, hormoon leveladaasi u shaqeeyaan insha allah. Waxa waaye mashiinkii qalala, hadda albaabada markay qalalaan isriidi ka dhamaato wiiqaa ka yeereysa qofka inuu guriga galay iyo inuu ka baxwaa la dareemaa. Deriskaa marmar maqlaa albaabada daqiiqdooda. Haddaad baaqul yar saliid intaad ku shubto, warqada yaroo afka layskaga tirtirto, ama mara yar intaad jarto aad ku dhex rido saliidii ood ku kudkudo, albaabada guriga dhan meeshay derbiga ka qabsadaan saliidii marido, banaankana ka marido, gudahana ka marido, albaabku shanqari maa. Shi dunba dhihimaa 10 jeer haddii laga baxo lama ogaanayo, waayo saliidii ka dhammaataa maride. Lafuhu hadday ku xanuunaan waada istaagtaba ay dharac ku leeyihiin ama ku waliila, mar way qayliyaan ma xanuuntamaan, marna lamaba rogi karba, saan lugta uma leexi karta xanuun, jilibka dhan wuxuu noqday alwaax. Haddaad qaadato nafaqooyin u wanaagsan joinka ama lafaha meesha iska galaan, isgalka lafaha, ood qaadato nafaqooyin wanaagsan, ood qaadato insha allah cuntooyin wanaagsan, oo aad marido saliido u wanaagsan iyo nafaqooyin la mariyo u wanaagsan, ood ku xirxirto waxyaaba loogu talagalo oo sida kaaska oo kale oo la saaro wanaagsan, ood kulkululeyso, ood ka warqabto, ood kaba wacan xirato, ood jimicsi yaroo gentle oo yoga u samayso, ood waxyaabo badan oo lafa xanuunka lagula tacaala iskula tacaasho, marka dambe waxaad arkaysaa iyadoo wax allaala waxaad xanuun tabanaysay leeb camal lagaa siibay. Hadda leeb kugu taagnaa lagaa siibay, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday adigii baa xasil noqday, Ilaahay baa bariday, nafaqadii isku duduwatay, wax la cuno wax la cabo wax la mariyo, lafihi inay ku xanuunaan aad dareentay, waa isbaartay, fitamiinaadka low ka tahaad gadatay kuwa ugu wanaagsan. Marka tacasir dhan aad u martay iyo dabiib dhan, marka dab waxaa arkaysaa iyadoo meel dhan ay jic ku dhaheynin. Haddii kale habeenkii markaad sariirta isrogaysid, adiga dhan waxaa kaa yeeraysa qabababax, dad bay sinti ka dhammaatay oo sinti loo bedelay hip replacement, dad bay jilbihii ka dhammaadeen oo niikaabkii dhammaa la bedelay, ruugi meeshu iska galaayay bladeka dhanaa la bedelay, dadaa lafaha waxaa la geliyay caagaa la geliyay ama biraa la geliyay, waa la qalay, saacada dhanaa la qalay because of lafihiyaa dhammaaday. Dadaa liicliica dariiqa markay maraayaan, liicaay liicaay liicaay, sinihii finish, dhabarkii finish, maxaan ku dhahdaa lugihii way garaac maayaan, kabo isbeshal ay ku socdaan rafaad. Dadkaas waa dadka la yiri bukaan socod,
اوكي هدي الدعوة ذات تهي انو ما قان نفقه وفيعا انو ما قان سي وحلا يالو انو ما قان صومالي انا وارون ادونك كلواكي يرد بينا وحان للي علي عينو ما اوغين لبكان للي عينو هدي تا وح قلبي كديهن هدي تا وح جيركي قفصدي هدي تا وح هرمونك سي قفصدي وح الله لو حان للي عينو رفاده ما فاهمين سوما ترتيب تا هذا مرك وفهمي دونتا واتينا ليري amurta qeyr allah ka dhige indhahaada ku macalin indhahaaga waxay macalin kuugu yihiin waxa ku damqayaad arkaysa markaad aragtay inay wax ku damqeen wax ka qabo hada ciladaha afka haday ku qaysaan oo afku markoo hore keenay huurhuur iyo arab qaraar iyo dhadhanka ka tagay iyo waxba soo socdo marka dambe gamdasiisa isku bedelaysa ciridka ku bukoona ciridka markuu ku bukoodana ka alamagane ilkiya bukoona كبعدي حبت حبت يوصل دعان كبعدي في دلاقة على نقنا فنش انت كسر بلاود الشيء كذا دور صن كوري صار بلاوت مرك مرك هروح على أركي سائل كيا حقا على صاق القلة كبعدي الشيء كذا وسيس عن وسيس عن وسيس عن انت أفكو دلاق النقطة هاي سام بنا هيك هاي لفها صداد إجنور قريسي كحنونا يا ودبر كيا حنونا دبر كيا حنونا ما أنت دبر كوا سو قدمة حدو أذوا أقبله وحلا ذا دقبة أنا هاي كنت مية أنا لحد مية أنا إلهي بابي دي صدقني ماذا أنا أقبله وعارك يا سمرك الدق الجواب أنا إيه وقربه هذا سلسة ميهين ودبر كود وتوسينه لكن جورجي سمرك وجوه وقف كاس أنت في عنو النفقة أو شو كسينا الدق يرى شو شو هو دبن كيس لا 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 الدق وحو عنو عيد مية وح في عنو عنو الله وداوي والنفقة وبرتي وسل تعالى وبرتي وأنت صومالي وكتجي وقرش يسيو أقوره نفقة في عنو قتو adiga saa u dhaysay kaptan kab ku xir qofkan wax si waxaan wax qabo in iska dhaaf waxaan waa waste of money lacagta kaaga dhamaaneyso wax walba saa u yeesayso lacagta ugu qoori weysay waa soo rogmatay adiga marka dambe goob baa yeelato waa soo rogmatay waa aragta inaa sii socotid indhaha ka qabsatay waa dhag jal qumasiin waa sii rogmatay waa sii rogmatay kabacdina waa u tukubtana waxaa laga qaban karaa adaa ogolaaday inaad waxba ka qabane meesha dadka isfeereynayaan cusub intay baafka ku shubtaan isaa u galayaan saliida isbashal ee isku wada dadarsanaan oo saa loogu duuga oo la kulkululeyna oo dhabarka dhan ay u maleysidan shaqaale u gooni aya dhuujinayaan marka dhinacii loo kacabo waxba loo helay xalaal loo helay lalama yaaba dadka dunida hadday ijiyaha u raadinaan nafaqo hadday u raadinaan afka nafaqo dibintaas haddaad fahmi weyday taxab dhacsanayso fitamiinaadka dhan loo kaa yihiin ay ku cadaato biijo yeelatay afka dhan baftacad ku noqdo guduud ya lipstick ama roseetada qofka u mariyay la leh dhiig la'aan daraaddeed iyo nafaqo la'aan dadka qaarkood waxa waa caafimaadka afka ay raadiyaan oral health la yiraa caafimaadka afka ma carabka ma dhanxanaga ma ciridka ma dibinta ma quumanka ma ilaa iyo dalqada ma huure iyo urkaa yimida ma qaraarka ma qalaylka alla maxaa qalab jiro alla maxaa qalab jiro afkaasaa 12 maanto dhalo kala wadwada waadna ogtahay afka quruxda noloshaba ka mid yahay caafimaadka caafimaadka dad waxaa jira ciridkooda iska dhiiga oo ciridkooda iska ura oo iligii ciridkii waa kala socdaan rafaad rafaad ilaa garka dhan iyo xanuunaa ilaa lajeedkaas goosaha dhanaa xanuunaa meel walba dhay gaw jaw waxa ka dhex yaraa ma maleyn kartid allah naga yaabnay wax aragna dhagihii meeshaana ayagana sidoo kale iska ka xanuunaan qaylada ka yeereysa durbaama iska dhacaay biyuhu kulul waa ka soo daadanaan dhag dhag wax yarood moodid maarata xabag xabag maxaa la ewax waxkii xabag xabaga inta soo istaaga maqalada masaxa maxayta waxaan meesha dhaysa la wada qoyan tahay maxaan halley ariya igu dhufta hadda kor ma dhulka ku dhacay ilminimadeedii maa jajabay qof walba wuxuu sheegaa ay sanki meeshaana ku xiran yahay hiliba kaaga jira rafaad marka bal fiiri maxay tahay arrinkaagu ma dhuunta ma garbaha ma xabadka ma caloosha ma xagga ma jilbaha ma sinaha xageed wax ka tabanayn haddaadan waxba tabanayn oo madax ilaa ay lug ah okay tahay ilaahay okay ha kaa dhigee intaa ka warqabta jirkaaga dhan aa jaw jawta oo ku faraxsan tahayna dhoodhooji intaan lagu soo gelin biyo intay ku soo gelina layska moosa waa ujeedda rafaadka iska daba ordaayo
قف والبيع كله انت حق علاشة حق قف كاستميلو كل دقينها وحيابها قاركود ما هو حا انت اوغا اديغو سيدا ارمها الى قره هو لها قويسك الكاس دادا دها وابابا ونق نقيقن وارتي مقنع السني ما فرح السني دودان كخبا دقال لما قلي كرو مامواني اغسو قار اي وحلم ده وحاسو دون محيربان دعو إلهي إذن كيسا نفقه إلهي إذن كيسا فهمد فرحد دي رجلين شاكد وإلى قرأ الله كو كالمي هدان دوش أغسو دعنا كورا وحبات دماضي هاي هذا الموكو بكتونا هاي وحي وحقب دورا باها أنا هدو وإذي شاكا سما وحانو هدى هذا الانكو وضا نصا ساعة سي وردا وحبان كو شيبو يا وحان كو دوهو يا وحان وحو قبو هدانا وحي اللي قبنا هاي وحارتا إن لغوصي شاك أو لغوصي شاك أو لغو كلا ديك ديك أو هوش بول بول لغو فهنسي وقتي قال الله نوسو ديب وحان عني وحان عبنا الله نوسو هلا الله نوسو ديب وان لي فائدينا هاي أذين كان إلهي بريا إلهي بريا إن شاء الله مركا قير الله يسيو الله يسكر رونادو غير الله نصيد ما أنتوا على إسكام الرابع فضلا وقاعدة دوينها الدنك وحفي عن عنان وحواي قضارها عنان قم به عبان ملبكي قتان مرقي عبان جمع سي سميا وادو عيستان وادو دالان وحكو قضار وحكو الديرة وحكو الددالة وحكو الدعاء وحكو انفرميشن رادسة أنك وح الله لوحي عافي ما تكين قصيه وكعك جيدنا الله يليه اللبس كان الله تلمامي ما عارفين إيه اللبس إيه يا حوقها قاس إس وضوط كاس إلا دادكي أنا عاركا مقرافي كرنا موكتو وين اللبسنان ومضو إقنا أنكو حوقها تكوبينو دادكا أو إقنا أنكو كوركي نقال الله سليدا كصورة إليا يا سليد ما هانا وقنت قنت قنت أدكا بكتا قنت كسو قيان قنت كسو دح أي كريمكا قادو قسكسيس أو مدكو مؤغو دادكي هذا حق الشيء سرقة كحنونة لب بارثة مولا إسكسور هدي وما ديا ده فردي ده إلا لوجيدو أو دكتور ليس ديا ما قبر ليس كوجيدو وصافر دينا على وش أكو حنونة يسوى حوا هاي إسي كني حنوبا بيسي وش بني وسقة كوجرت وش بني بلاد برش راجر وش بني وحي جرو دو وش بني إنت شبكرت ده وش بني ما إنت شبني ويسينو على دوابك قاسا إيكو كاي دكتور كالاي ديجا تبا ليجا تاجي ما حاسكون محي ويس هذا ما حاسكون حاسكون نظيف ويس أي وعلى قح شونا إن لا نقص بحال قح شونا كلمة كلمة شيء كري خير الله إثي الله يفضى أوفر لي وصل قري لي هذا أديك وأكو قرحني إثي وركة يا دع كلمة كلا أي إن لا مسقش الله جل الله سحر هذا ولا ديدا يا أكو قرحني نذت كوركة هاي خير الله إثي I love you I love you وحال قح شونا يا إلهي بنا وقت الله جل وهو ابن آدم إنه نفسه إنه صحراوي إنه كاذي إنه هرد إنه قصلا إنه وحنه إنه وحفي عن رات هذا والله قلت له قال أنت ذا بيرت إسكت الدودة وحان دتك والولاقة يعني سليدة يعني وحاني وانا لورد عما وابن لورد عما بق واحد دبيعي قاعد دكان مركاتك تو قيبت قدارها قل إلهي كبقوا قيبتها قل رمان كقاض بعر كقاض وحاذا نهرو أرقو قدارا وح ولا عمل دير وح على ما نعناع كرصو دقيرها كرصو وح سليد وناكسن كدرصو سيدة مار سليد قنبها إيو مع سرطة إيو وح عذي جعشا جعشا وح في عن كوارا تلي اسكو الله حاج عليسو ما انت الدنبيل دهب وطليه ده مضاعدي لهاد ها دهبنا من ربنا براهان قبا بحلام لعني قشن كوشب مالين المدسة سلا سير مركا عرتا دريري الله كتينا ديد على ذا ساعة ديد موبايل كي وكدب بودي عافي ما تكاد كدب بودنا حقي أنا براري ودبركي أنا حنون وعلوشي نفورت وحق وحام بروبليم للشيقة بحلا عادي وقوري أنا علوش كودنا داوين كودي فتبينات كودي اسقرس بحين تودا مركي لسمي بحل كي وصعدو جملة أصوات دادنا انت تكود دي شلا انت تكود دي علوش تكود دي شيء باريات تجي وصحراء تسكسو باري أي ساسو كاغا دحشقي سنة مرارك قاركود ساسانكي وكتوسا دبادا دولك مديه كرتج واسك اندى تري واسك اندى تري اركان يا اموتيو شب مسك اوه ان بمرها رادينين ماشي ساسك جيرين بلا هذا نيتو ساعدا ما غوريا اسك الضبيبي كرنا الى انا لها يا انت بسلا عنا انت بسلا وكرشا انت وكرو فيه ماذا
عيد ما قطع هذه الما يرى عيد قد ما تها انتو كاقي ما هذا انتظر بسل باستضى يرى معاني اللي بسقار كأيو شاح الدهس كأيو كاق كأيو مروح كأيو سنكر سنكر وحا صورة بقى هذه قبل ما كتاقي كرت عار عار أبيتان كقرار كأه ودك تلحظة كو عمعيس اسكو شيدة مرة بيو تون تمتابة كرت مرة بيو تون هذا سوق هذا ساسا أجريني هذه قبل ما تجعلي هذا انتا كجعلها مبحل كي يديدة على وشك أجري wax badan oo waxa jira hadii la cuno bahalka oo suuxa marka adigu ku diidaano inta ma mari kartid dhoonta ma mari kartid oo isku kaca oo isku kaca qanjirina qaarkood hog waa maalira hog ilkowle maalinta ku galow ku hugraystay sida maarta meel darbi wax la suray camal uuskaagu wax surtay dalq sidii uu kugu dhex jiraya marka saasada uga soo baxa waa meesha dhan waa fashfashaysa inuu suuxo oo soo meydo suuxsan oo meesha kasoo dhex baxa maahane maya ninkaas ma ogolo wax uraaya ma ongolo oo wax qaraar ma ongolo inaa isbedeshid ma ongolo adna briiskii baastadii aa adagted kutoo daba taagan tahay horta briiskii baasta balaayad maxaa uga hari waa madhaysid maxaan problem kale xalinaa cuntadiyaaba la bedeli waaye marka gooryaanadan iska baara dad badan waa sidaan ilaah u noo kaalmay dhowr nooca weliba la sidaa dhowr qabiila wada dhowr qabiila oo gooryaana caloosha nooga buuxa qaara tushtushe madmadow kor kule qaara sidii baastadii dheedheer qaara gaagaaban qaara habeenkii maxay ukun dhalaan haddii arti waa yaabe calooshaada kuu sadeeta waxbaa la sidaa gabdhihii nafaqadii way ka dhammaysteen dhiigi la-aan maxaa ukun korine maxaa hormoon hagaajine gooryaanaaba adduunyo qaatee saasuu gooryaan adduunu qaatee marka xoogaa nafaqaha isku daya inaan kaliibkan geliyo meesha description boxka oo farta aan ku fiiqaay bal raadi wixii gooryaanka u roonaan kuu tilmaamaa bal waa ku kaasaa superfood powder iyo shaaxye iyo maaragta daawooyinka gooryaanka loo qaata da wixii raggii dumarkala ma leh waa ma gada kartaa uun bal halkaas ka fiiri kowde haddaa daawooyinkan gada karin ama amazon aa kala bixi karine dhaktar raadi dhaktarkaaga waxaa tiraa gooryaan iga baar waxa waaye daawooyinka gooryaanka gado soomaaliya oo kale hadda waxaa la yidhi waxaa yaala iyo afrika oo dhanba daawooyin gooryaan waxaa yaala bahalkii oo sidiisii oo xataa weli nuucsanaa u kaasoo daadina gabaran waxaa jira bahal bahalka dadka qallajiya ani magaciisa hadda waa iga hoos baxay qofka dhan oo qallajinaa qallajinaa gow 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 lama taaba kara marka haadow qofka ku kocana qofka si sakaraada camal oo dhaha qofka waa sakaraada qofka waa hirqaada qaliinaa lagu bixiyaadi bahalkaas laguma bixiyo taa taabasho ma galo kan yararka oo baastabaastada camal maaha kaas waa in lagu suuxiyo oo asoo sas dhiiga kaaga jiqaa weli meeshiisa laga soo qaado meeshuu qurmiyo ilkaha ka taagto balaayo sameeya xataa waa in lala jaro oo lala soo tuuro qaliinaa lagu taabtaa haddii kale waxa waaye aday kuu taallaa inaa idinka nixiyo maraba kowdhaha bliis adoo briis iyo baasto uu indha cadeyna haddaa is aragtid bahalaa kugu jira orad bahalka iska dabiib orado bahalka iska soo saar dadka qaar waa qaylinaa inay qadaan camal inay maanta qadeen camal ay u qaracmaa bariiskii baastahana bahalka wuxuu u jecel yahay macmacaanka wuxuu u jecel yahay ma maleyn kartid waa laysi farma fiiqi soomaalida dhan jimicsi ma jeclo calooshoodu madag maahano saas maaha taako uma aha calooshu waa dho halkaasay soo fadhisaa canugina kasoo baxaa camal waxaasoo gooryaana meesha waxay ku dheelayaan yaa political fighter meesha ka jira gurigii madaxtooyada camal ciidan dhan waa marba dhinacay ku shiraayaan xanuunkana markay ku rabaanay kuu jucinaayaan baahida ololka ma adkeysa kartid naftaaduna waxay jeceshaa waxyaabahan burburka ka samaysanay dhandhanaanka iyo suugada biisabiisada kabaabka waxaasaa jeceshaa wax suuga iyo macaxan iyo dhandhanaan alabtaasaa jeceshaa kafeegaaga waxaaga qab isku siinay waxaasuu isaguna jecel yahay ee cabitaan qaraar iyo cabitaanada loogu talagalay inay uuska nadiifiyo abaalaha ka allaa ma taaba kartid hadow markaa biyo ku qasatido afka u dhaweysa asigaa ku dhahaa iisoo gelinino iga leexi maana kaad rabtaa inay na dishid yacow kaa dhahaa meeqa gabara inta superfood powder soo gadata meeshaas uu tiirsan ya dhaysa maamuwaana maxaan ku miceeyaa malabay ka daba orde in yara isticmaale wixiyoo macay rabtaa inay fiiqsato annakana inaa uuska nadiifoobo tubooyinka caloosha
oo koolinka dhan inuu nadiif noqdo waahdaa la rabaa, waahasho sida highwayga camal inay meesha waahato. Hadda maxaa kugu qaban karaa ani haddaad adigiiba ka leexleexanaysid laamiga? Marka waa idinkaasaa nafaqadaadu hadday yartahay, dhiig la-aan hadday ku hayso, tabar la-aan hadday ku hayso, infection hadduu kaa daba hari waayo, lafo xanuun, hurdo, qalqal, dhibaato dhan adiga dhan baa u maleysay in fitamiinkaaga dhinac loo miirana aadna asxaan uma samaynin oo cunto soomaaliya riku siisay, wixii gooryaanahayna asxaan kuuma samaysanine waa qabiilo aa biilaysid halkaasay kuu fadhiyaan. Yaa ogina dad kala nooc biilaysid xataa? Kolley sida la sheega dhowr boqol oo noocaa jirto, qofkay u yartahayne tobaneeyo kala nooca meesha ku jirto. Hadday isdagaalaan xataa kuu sheegaa. Mideeda kale waxaan hal iyo laba maaha, waa boqolaalo. Markay kaasoo daataan oo weel u dhigta, weel caaga u dhigya, waa isku dayayna caaga xataa meesha kuusoo dhigo, caaga u dhig, caagaas markaa usoo dhigta arki doontaa wixii kaasoo baxo. Inkastoo reer Yurub yaa ilaahay hadduu yiraahdo, reer Yurub iyo Maraykanka ima rabaan inay bahalka arkaan, daawooyinkay bixiyaan waa shiidaa, sida makiinadii u shiidaa bahalka dhan, saxara leh kaasoo daadanayso. Afrika laakiin waxay haystaan daawooyin suuxinayo oo geedkii oo badan soo daa hana cararin. Mararka qaar hal xaboo dheeraa soo baxayo, hal xaboo dheeraa soo baxayo, u baahan inaad warqad ku qabato jafnaasi iyo kugu kala go-in tartiib, sululululub sululululub sululululub, sida waayarka jaarjiga oo kale ma aragtay uu dheer yahay. Marka tartiib, siday naftaada usoo tufi doontana anaga ma naqaano. Dadka qaarkood waxaa baasta mudida isoo raaca saxanka, markaa ku shubto waxaa u maleysaa wixii dhan in ma aragtay yaa hilibka shiishiidka ama ma aragtay oo, laakiin ishaysto, ha ka baqin. Ukuntaasay u egtaa ma aragtay, ama eegaa sida u egya, ama beedkaasay u egtaa kalar oo baftacado qaar haysta, ama qaar haystaa kalar binki binki ah oo guduud guduud xigo yaa, sida fartaas maamuwaana meesha ku qorantaha camal guduud guduud waxiga uu leeyahay. Marka qaar wuxuu leeyahay tushtushe madmadow sida maski, qaar waa waaweyn, qaar waa yaryar sida maarata cadayga, buraashka cadayga camal. Intaasay ka ugu waaweyn la eeg yihiin, hadduu kasii weyn kugu jirana aniga maaqaano. Qaaraa madax leh, qaarna madax malaha, I don't know say wax ku cunaan, madax weynood arki kartid oo indhala malaha, qaarna way leeyihiin madaxay leeyihiin, qaar afay leeyihiin oo ilka wato. Marka waa idinkaasaa kan la leeyahay type one-kay leeyihiin waa sida cajalada lagu qiyaasa, type waxaa laga wadaa cajalada, cajalada warwareegeeda waxa ku jira soo ma arkinina, saasoo kale wuxuu yahay ballaar khafiif dheer ilaa mitr uu gaara halka xabaad uu rabo, hoos u laalaabma u laalaabma u laalaabma. Habeenkiina miraha waxay ku dhalaan ukuntooda meesha hoose eynalka ama xaartada agteeda ay ku dhalaan. Marka waa dareemi kartaa baahida mu adkaysi kartid, neerfisaad tahay, daal, dareen la-aan, korqaleyl, lafa xanuun, wax walba hurdada, socodka, energiga dhan waxaa umalaysa in lagaa dhuuqay. Cayilna waa ku jiraa, because wax shugriyaa jeceshahay, wax la shiishiilay iyo waxyaabaha boorashka oo sokorta laga buuxiyey iyo wax un sokor daba yaalaa jeceshahay. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaan. Waa idin salaamaa saaxiibadeen jeclaayo, halaysla tacaalo, dhinac walba ood iskala tacaalaysidna xalkeeda waa la helaa. Allaha kuu sahlo, sonkorka fogow, burburka fogow, bariiska cad isha kaaga dhacaayo. Haddaad shubmayso oo fuuq baxayso qaado, laakiin sidaada kale haddaad tahay bariiska madow qaado. Cunno fiican, dawo fiican, isku roo noqo. Raggii dumarna kale malaha isku roonaashadee, waa haddaad awoodid naftaadii dhammeedood ku nooleed waaye wax u quuro naftaada kuulkuul. Ilaahayna u bari, dadaalkana u maarata u badi, waxna u fahan naftaadii. Marka gabdhahan dhaha hormoonkiyaa qalqal ku jira, hormoonkan la tacaal, hormoonkaa u dulqaado. Anigana dadka si qaasaan kala shaqeeya, haddaad u baahantaha inaad sheekaysano, iskugu kaa duduwo, insha allah ballantaada dhigo. Haddaadan awoodi karinne, taladan qaado. Tala waa ti ilaahay, naftaada daacad u noqo oo la tacaal oo u dulqaado oo wax qeyr la raadso. Haddana waxaa isku dayaa breegaan qaadana bacdal breeg inaan nafaqo meesha idiin geliyo. Haya videoga hadda hore ka u kaa hesho oo nafaqadiina aa meesha ka weydo, iyo sabar iisug waa heli doontaa, waa soo gelinaa. Videogan ka warqab meel dhigo,
إلا فرت أن كوغو في قدم التاجنا وين نفقوين في عنا كوغو جلنا هيا عفي عافي مدى اللوبي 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 دمانتي برنامج كسبوه كر الله إذي كدقى سول كر وتاجا قفكي نقو عسبو نالجوك ساحي بدا نالجوكو ماشيين إيه فرديا اسكو سو نقود كلو بناكتن عفي عافي مدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.